السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا إذن كو سلامي سلام لسكو سلام مدى وقيمة بدن تاسوق ويتستغل بيض إسلامك ميلو البدن كدع الذي سكتشوكتان ومضي إلا يقبيري صوماليات والعراهي شرفت له تاقيريه إن إنتو كحيران محالي رادي صونا برودكشن وحنا ربامات إنا كهالو أرين إن مدى أكو تامي إنا كهالو وفيلين كي أتشعلا يدين مدن يغسو ويديني سان براه برشدة filinka jawreer filinkaas waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto sababta uu waxa kale iyo waxa keenay runtii filinka waxa wada matalay dad aad iyo aad isku kalsoon dad aad iyo aad isku jecel dad maaragtay tixgelin iyo wanaag iyo walaalnimo intaba ay ka dhaxeysay hadana ay ka dhaxeyso wallahi maanta dadkaas waxa way waa dadkan isku gudownahay qofka bila aadanka oo walaalka aan ugu macaruun kartid waqtiga hadduu isbaaro u dhigto maxaa yeelay waxaan joognaa waddan waxa weeye shaqadiisu badan tahay hooshiisu badan tahay wax soo saarka iyo noloshu labaduba isdhinac urdayaan marka waxaan ugu jiray nursiyaal waxaan ugu jiray macalimiin waxaan ugu jiray truck drivers waxaan ugu jiray iyo sheegata home care owners waxaan calaanshaa waxay tiimku ahaayeen dad mas-uuliyadda iyo shaqadoodu aada u badan tahay marka pressure dhankaas ka imaaday awgii filinka taas u hakaday waxaa dhacaysa markii saddex qof la isku helo in ay sheegto afar qof la waayo wallaahi lagumana waayo xumaan kale ee waxaan ognahay jadwalkooda iyo shaqadooda wixii baa isku keeni weynay waxaa waaye filinka jahwareer waxaa la idinku soo bandhigay qiso inaba aan caadi ahayn maantana heerka jilitaan oo gruubkii filinka waday ay gaarsiisan yihiin jilitaan heerka ay ka gaarsiisan yihiin waxa weye wax idin cad oon maanta u baahnan la idin faahfaahiyo marka in sheegato horta waan ka cudur daaranaynaa filinka jahwareer ahaa wuxuu isbaaro u dhigtay filimadii kale oo gaagaabnaa oo aan bulshada usoo bandhigi jirnay oo aan maaragtay uga farxin jirnay oon casharo ku gudbin jirnay ilaa markaan wax soo bandhigayna annaga dadka waa ka duwanahay waxaan wax usoo bandhignaa waxa weye waa shacabkeenna waa inay wax kala dhex baxaan waa inay cashar ka qaataan waa inay madandaalo kaliya waxa ku ekaanin isbaaro u dhigtay sideebu isbaaro ugu dhigtay annagii baa waxaa noqonay dad taageerayaashooda aada iyo aada u tixgeliya kana baqaruntii waxa weye afartii la isku hela oo filin gaaban samayn karta ilaa jahwareer koox dhan buu ahaa filinka waxa waday afartii la isku helo oo filin gaaban samayn karta afartii waxay leedahay dadkii jahwareer bay naga sugayaan mahortagi karno markaan filin gaaban sameyna dadkii ma fahmayaan in afar laisla soo helay ee tahay waxay kuleeyihiin filinkan kaloo aad samaynaysa maxaa waay jahwareeraa qabyaa dadki arrintii ma fahamsana filin samayntu wax easiya maaha midda kale anagu markaan wax samaynayna we like inay wixii wax seriousa noqdaan waqti baan gelinaa wax aan la soo orodna wallaahi maaha waadna ogtihiin waadna ka dareentaan filimadeena marka waxaan maanta idin horfadhiyaa walaalayaashay soomaaliyeed inaadna fahamtaan annagu afrika ma joogno annagu yurub ma joogno annagu waxaan joognaa ameerika oo kabaha la isku geliyay daawadayaasheena sharafta leh oo nagula sugan dalkan way dareemi karaan daruufaha waqtiyeed iyo sheegto howlaha maaragtay nasoo food saara laakiin dadka kale ma dareemi karaan marka taasaan caawo idin horfadhiyaa inaan idin sheego waad naga raali ahaanaysaan arrintaas waad naga cafinaysaan jahwareer ma joogsan laakiin insha allah hadduu ilaahay idmo waan soo celin doonaa laakiin hadda kabacdi waxaan bilaabanaynaa filimaanteeni gaagaabnaa oon insha allah fridaydanba aad daawan doontaan filin kala kacsan insha allah aan ugu talagalnay bulshadeena soomaaliyeed marka filinkaas markaa aragtaan waxaan idinka codsanayaa aawa jahwareer inaysan dhicin oad video ugaan daawataan khayr badan baan idin jeenayaa waan idin jecelnahay ilaahay idin jeclaado ilaahay raalaha idinka noqdo nin waliba wuxuu qalbigiisa maaragtay ka raajicinayo oo qoyrka ugu jiro ilaahayna ka sugayay hamigiisana ku sugan yahay ilaahay u sahlaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh